guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee soomaaliya jooga oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobey ee soomaaliya razedon zenenga shirka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan xoojinta ammaanka iyo ladagaalanka khawaariijta oo hadda meel wanaagsan maraya iyadoo shirka muhiimaddiisa inta badan xoogga lagu saaray hanaanka waxkabedelka iyo dibu-eegista dastuurka kumeelgaarka ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo afartiisi cutub ee ugu horeysa hadda ay horyaalaan mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka jamhuuryadda federaalk somaali wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhaweeyey hanaanka dibu-eegista dastuurka iyo in dalka uu yeesho dastuur rasmi ah oo sugaya aftidadweyne waxayna baarlamaanka soomaaliyeed ku taageereen dadaalka xooggan ee ugu jiraan in dalka uu yeesho sharci hagaya dalka dadka iyo dowladnimada soomaaliyeed guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa ugu dambeyn beesha caalamka waxaa uga mahad celiyey taageerada iyo garabistaaga ay mar walba u muujiyaan dowladda soomaaliyeed ibraahim gudle isxaaq raade yo telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho